ni wa i ogi ku ma che gi ni si si ada fe su episode sukri isum sukri isum abo sha ka sukri chuno wa yang kunai ababa ninki hal ra wa kunai ninki na kra wa bo na ki ni rapto sukri ogi mau aba wili waxa ku sii dheer ma ka sii xurbin ababa waxa kala ku sii dheer aba hal halis lamadii dhib isku qabaan waa xaaliyeysa shukriya xaaliyey abo dhib ninkii ku qabo naagtiisaan ku dhaha shukri hau sheegto xaal iyo fikir maasha allah cajar kun cajar aladaayaya war aan ku dhaha shukri waa ka cibaadaysoosa abo lamadii isjijidka badi furitaanka badi kale tegaataanka badi adeen isku keenitaanka badi aan ku dhaha shukri ishumi shukri ishumi abo saaxibkay isbuunyo bariyo wixii aroosla soo qarash geliyaan ku dhahay oo la jacayl la soo geliyay ilmu wixii la soo dhadhali maxaa ka dambeeya ma ka sii aba furuwaa ka dambeeya wya dhibaataa ka dambeeya uusaa sheedaana shakiis wya laakiin sheedaanaan ku dhahay godka biyo uu soo geli biyo karkaraaya wilo uu soo geli shukriya imaadi aa shukri ishumi aa timidaa la dhahay bo lamadii kala tagaan dhigtaa la soo qabooya war isku keenooya aan ku dhahno waxaa kalaa kuusee dheera bo lamadii jacayl isku rabaan abo waal kala soo qabaa war isku keenooya abo kacbaa la dhisooya aba shukri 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 waka wen day ababa ala hal hali maleza aba waka na abo kaaba ala diso kaaba ala diso aba datki shedan kala gay ala ga shakay ilis kukena ababina wako abo channel ka umar mukulal iyo shukri shumi kuso da wada kaya subscribe at hilmamina iyo like and share wakas aba shukri shumi shukri shumi shukri shumi shukri shumi shukri yaa ugu dikara yaa ugu dikara shukri ishumi yaa ugu dikara anagoo mukulaal anahay dhammaantaani weerar aan ku soo qaadinaa weerar waa ku shamuumeynaa waa ku shamuumeynaa waa noo socotaa aba waa noo socotaa isi baba isbuunyo bay ma sheegay baas ma daare baba isbuunyo waxaan ku leeyahay mogtahay shukri ishumi calaf doon keligiis inay ku okeen inay heesahay inay tahay fanaan weyn inay tahay war mu haysaa isbuunyo ama war mu haysi tahay waa ogahay waa ogahay tusib marka ishid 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 calaf doon keligiis inaas ahayn macal heesi jira ishid aba magaashi waa kana say caadi may mayno mise si u aragtay ii sheekey ba ii sheekey malan hadla kar caadi maahin caadi maahin shukri ishumi caadi maahin maasha allah waa ku dhammaadi aan ku dhahay waa ku dhammaadi heesta xadda ikicis isbuunyaha dhan waa itataagmiyan guleeyaa xaadi